balanta bisha isagoo leh bisha malabkay ku jiraan qabiil dartii bay u qarinayaan. Odaygu inantu la aqalgalo aroosay, bal arooskan anigiiba aanan aragi bishan malabkii aniguba aanan dhadhamin ee laytaba wada eega. maadaama oo dhaqanka soomaalidu uu dulmaray sinaanta iyo cadaaladda diinta islaamka marka loo eego beelaha iyo kala abtirsiga. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. kulanti wacan wanaagsan inta hawada naga daawanaysa ku xidhan halkan ama kanaalkan dayax filmis. aada baad mahadsantihiin muddo fara badan oo bilo ku siman bayna hawada ku kala maqleen. sababtuna waxay tahay barnaamijkii caruurta annagoo ku mashquulsanayn istuudiyaal cusub oo bal nashqad ka duwan wixii hore dee ayaan ku mashquulsanayn. waxaan dib u bilaabi doonaa barnaamijyadii falaqeynta fanka oo wax badan aan ka bedelay, barnaamijkii qiso iyo qiro, iyo barnaamijyo kale oo idin xiise gelin doona ay ku jiraan taxanayaal dhinaca fanaaniintu ayna maaweelin doonaan. aada baa saaxiibyaal u mahadsantiin. waxaan doonayaa ibafurka ama daahfurka aynu dib shaqadeena aynu bilownay, ilaahay mar hadduu nabad iskugu kan soo celiyey. waxaan doonayaa nin maalmahanba aada laygu soo dirayey oo ay laakiin markuu warbixinta sameeyey muddo badan oo deedna aniguna aan ku mashquulsanaa dhinacaas, aada buu iga qosliyey ninka odayga ah. ninka odayga ahay aada buu iga qosliyey. marka horeba intaanan wax kala bilaabin, waxaan doonayaa in aada ila yari dhegaysataan warbixintiisa. anigu waxaan ka helaba siiqda uu wax ku akhrinay. xidigtan soo min guuraysay ninkadii salka hoose ilaa ay keentay salka sare waa mid ay sugaan iskaabulo badan sara joogeeda ka waran iyadoo seexatayna. intaas waxay hordhac u tahay warbixin uu ka sameeyey nadiri nerus iyo aniga. warbixintiisa marka hore araar dheer buu soo qaadanayaa, araartaa dheer oo markay habeen noqoto, markay seexatana maxaad u malayn, markay sidan tahay maxaad u malayn, muujiye maxaad u malayn, anigoo u malayn taasun la yaaban baa waxa dhacday. sheekadii wuxuu ku saafimeeday, wuxuu u soo araaranayaba waxay noqotay aniga iyo nadiri nerus uu leeyahay bishii malabkay ku jiraan. war bishii malabku ciyaarba, bisha malabku ma wax afka uun laga yidhaahdaba. bisha malabku waxaan moodayay inay intin ka weyn tahay. bisha malabku waxaan moodayay bil naxariis badan, bil hawl badan, bil meedhasho badan, bil cunto badan, bil hurdo badan ayaan mooday, bil dalxiis badan, bil qosol badan, bil jacayl badan, bil xubi badan ayaan mooday. dee bisha malabka ma mooday nin bil malab oo dee bil microfoonka afka uun laga yidhaahda. waxuu leeyahay youtuberka dayax filmis iyo nadiri nerus. dayax filmis waa wuxuu guursaday nadiri nerus, arooskoodana waa la qarinayaa oo waa nuxnuxdoodiisa xafiiska igu soo gaadhay balaaya ku xafiisaysayna xafiiska dadka walwaalaba. waxa ay dhaxashay heese xula iyo jacayl mug iyo miisaan loo ila qaadatay youtuberka caanka ee reer hargeysa ama sa reer burco. yaa waxuu kiray xafiiskii lixnixdooda igu soo gaadhay arrinkooda waa la qarinayaa, wuu odaygaas wuu ku xidhay inantaa dabadantaano yaabaloo la arrinka maxaa lala qarinayaa. dee ma wax isqarinayaa, wax ilaahay qarinayaba muu noqonayaa. ayaa wuxuu yihi waa maadaama diinteenu dadkeenu dhaqankeenu uu yihi, maadaama dhaqankeenu uu yahay dhaqan waalan oo qabiilada qaar layra soo deedna waxaan idhi warde inantiyuu moodayaa, inantu meel inan cida gala ah oo laan dheera mayn ahayn ibtalo moodayaa malaha maqo muxuu ku khaldayaa. dee waan yaabay qabiil dartii baa loo qarinayaa guurkooda, war ilaahay bana ma qarine maxaana qarinaya hadday run tahay. deedna meelahan wax ka taakiidinayo kaale arago kaale san sameeyo kaale san sameeyo. markii dambena dee sheekada wax yaro wuxuu kusoo xidhayba riwaayada balanta bisha isagoo leh bisha malabkay ku jiraan qabiil dartii bay u qarinayaan. odaygu inantu la aqalgalo aroosay,
bal aroos kan anigiiba aanan aragi bishan malabka anigu ba aanan dhadhamin ee laytaba wada eega bal wad iliira dhegeystiriseen wadaad kale xafiiska ayuu warkaasi ku gaadhay inkastoo ay caqabad weyni hor taagan tahay lamaanaha shaacinta jacaylkooda iyo shaacinta guurkoodaba maadaama oo dhaqanka soomaalidu uu dulmaray sinaanta iyo cadaaladda diinta islaamka marka loo eego beelaha iyo kala abtirsiga reeraha qaar sidaa darteed way adag tahay inay soo bandhigaan jacaylkooda balse xantooda iyo shucuucdooda waa mid nagu soo gaadhay xafiiska waxaan u malaynay qof kasta inuu warbixintiisa uu aada u dhegeystay horta ninku waa nin aada u qosol badanoo magac ilaahay beentaa yaabtay beentiibaa yaabtay oo meel intay iska fadhiisatay beentiibaa xishootay oo aada u khajishay waana wax aada lagu qosto runtii waxaan aaminsanahay dad baa jira guur ku daba wadaya dad baa haysatabada kuusoo dhigi karna maaday ka hadlaysaa dad baa odhanaya arooskaagii waad qarisay dad baa odhanaya meherkaagi waad qarisay dad baa odhanaya caruurtaadii waad qarisay war ilaahayba maqriyo waradeer rayaal ilaahayba maqriyo waradeer ilaahay nagama dhigo kuwa arooskoodu qarsoomo meherkoodu qarsoomo maxaa luuqna geynaya annagu waxayaga sharfi karna weyneyn karna maamuusi karna caruurteeda ku xaragoon karna tatimaade ee aanu magaranaysa ha ku xaragoon karna maxaa qalqaris iyo madmadow iyo sheekada keenaya farin yar baan doonayaa inaan idin sheego ma tahay intay daawanaysaa miyuu jiraa qof doonaya in uu iska celiyo ama iska iibiyo alaab guri dhul ama gaari ama ma doonayaa qof doonaya inuu iibsado dhul guri gaari ama alaab sikal haddii ay tahay jawaabtaadu haa oo labadaa dhinac ay jiraan hawl yaro fudud baan ku hayaa meel yaro fudud aynu la xidhiiri karno aynu hawshiin aynu ka dhammaysan karno oo ah suuqa la yidhaahdo iyo dilaal telefoonka baad kala xidhiiri kartaa basika iibide daqiiqadba islaafi hawsha intaa yar baan doonayay inaan idinkana idin faa'iideeyo waxaan fresha cidna ha iskaga sheegina nadiira niros waa inaan walaashaya waa inaan na ixtiraamo waa gabar la jinaa iminkana muqdisho joogtaabo iyadaa iminka bishii malabka hayada runtahay ku jirta bishii malabka hayada runtahaydeeda iminka ku jirta aynu ducayn inaad saaxiibkana waxaan leeyahay war gudoomiye miskiin yaroo bil malab daaya xataa wax u eegaan arag oo meel yaro iska abalo meel iska jiifa oo habeenkii keligii seexda war gudoomiye ha hafrin wax kasta oo laysku hafraa been kasta oo layska sheegaa gudoomiye laakiin bisha malabka ciyaar ma bisha malabka ha nagaga sii ciyaar bisha malabka daa ha naga sii dhooqayn annagoon arag badayaani hablu salaanta naga qaadi waayo yaan laygu odhanay markaad soo kaxo waa bishii malabka ka waran gudoomiye ka daaday baasha meel kale ka abaar beenta meel kale ka soo gal wax kaleba iga sheeg kuwa heesa naga sameeyey oo hees aan fahmi waayeyba wax alla waxay ka hadlaysa waan arkay gudoomiye laakiin bishaa malabka wanaadkiisna waay beenta intaa leg ilaahay baan ku dhaartay annagoo gudoomiye shaahayga yara iska cabin oo meesheeda yara iska jiifna haddii laahada bisha malabka ku jiraa ka war xafiiska nuxnuxda iga soo gaadhay nuxnuxda waa taynaada soo laa iska jiifa nuxnuxda meeday iyo waxaan la sheegaya teeda kale kuwa waxaan ku karin kuwa kaa waalanba meeday ilaahay ka baqin miyay ila soo hadlaan iyo xataa sawir iga qaataan anaa toosa iyo sarirteed inay nafartaa nuxnuxda kusoo gaadhaysa ahaatee nuxnux ilaahay ka baqaysa nuxnux iska beer dhigaalinaysa iyada kuibadhe marka gudoomiye halkaa ku noqo bil malowna ma jirto inantuna waa inaan teenni halkaa inantana runtii waxaan ku odhan lahaa war gudoomiye inantaa xaal u dir xaal si reer dhan baada filgaadaysay qabiil dhan baada cayday ummad dhan baada cayday halkaa inaadir inaga hagaaji inaga asto bilaa calayk anigi sa doontidii u galgalo saa doontidii aflagaadee sida doontidii cay
ببح ليلي جبع وإسك عادي لكن هل كائن أنت يرير كادن إذا في لقاعد يسيء عليك هل كائن جعلنا قو وربحين في عم بس كحول شيء تد بدل ما كود داودي لو بقولكم كدو أدي واحد دوني سوى فيو وها كل جاب مايو بل في عم بيكون قال لي لكن قدوني يدي ما لحد تقيسه إن جدا بشامل كنا كنا قو ولا كتب البلو بشرته بل ملب بوانا أرك ببش ملب كوحن دوني نوحن رادين نبا وبش ملب كل إله بل واحد بلاه كلك كده وانت وملب عادي أصلا كلا سكسيني مسوق سحنا لسورة بنيا ما هرتة هرتة ذيك بدن بل هنيا ما معلم معلم هي كده وين بل هنيا بش ملب كان رادين نبا كده عارف كده صاحب يال أتبد ما سنتين أنت برامج كم تاون اسم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.